assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku wadaa shan xirfad haddii aad barto waxaa fursad u heli doontaa inaad la shaqaydid kambaniyada ku yaala dunida adoo jooga gurigaaga. Waa shanta xirfadood aan u baahanahay maanta inaan fursad u helno inaan u shaqeyno ama aan iban la shaqeysano kambaniyada dunida ku yaala adoo jooga gurigaaga. Kusoo dhawaada channelka Efiso, magacaygana waa Ibraahim. Haddii aad janaalka ku cusubta, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo sartid, furitidna jaambalalka saa u noqotid daawadaha ugu horeeya cashir walba ama video walba aan soo gelin ku saabsan barashada xirfadaha iyo sidoo kale barashada luqadda Ingiliishka iyo luqadda Turkiga. Hore waxaan usoo gelinay maxaa u baahannahay, maxay yihiin qaababka aan u horumarin karno xirfadaha, sideen baan ku horumarin karnaa xirfad ama xirfadeena ayaan ka hadalnay video ka horeeya. Haddii aadan hore u daawan, waxaad ka heli kartaa qaybta kore ee ku soo bixisa ayaad ku dhufanaysaa si aad u daawatid videohan video ka horeeya oo ku saabsanaa sidee baan ku dhisan karnaa ama ku horumarin karnaa xirfadeena. Qodobkeena koowaad ee aan rabno inaan ka hadalno waxaa waaye, ama xirfadda koowaad ee muhiimka inaad baratid si aad u heshid ama ula shaqeysid ama ka shaqeysid kambani ku yaala dunida dhankeeda kale, waa xirfadda la dhahay graphic designing. xirfadda graphic designing-ka waa xirfad aad iyo aad u muhiima majaalka hadda lagu jira, waqti xaadirkan hadda socdo. Waa xirfad waxyaabo badan lagu qaban karo graphic designing-ka. Tusaalooyinka haddaan kaa soo qaato, kambani walba wuxuu u baahan yahay inuu haysto ama leeyahay qof u qaabilsan dhanka naqshadeynta, boorar haddii noqoto, dhanka business card haddii noqoto, invitations haddii u baahan yahay inuu suubiyaan karo qof yaqaana xirfaddaas. Sidoo kale haddii kambaniga haysto maxaa yiraahaa social media macnaha uu leeyahay, baraha bulshada uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay qof u dhashqadeeya dhisaamada ama boostooyinka ay soo dhigayaan. Sidoo kale mararka qaar waxay suubinayaan xayeysiimo, ayay suubinayaan xayeysiimahaas oo isticmaalayaan nashqada boorar ku dhajinayaan ama macnaha boostooyin u habeynayaan. Soo marka qof hadduu yaqaano graphic designing-ka sida photoshopka kale ama illustrators-ka hadduu yaqaano kale, labadaas badanaa loo isticmaalo designing-ka, hadduu yaqaano fursad wuxuu heli karaa shaqo walba la soo bandhigo inuu ahaado qofka ku guuleysta because of xirfaddii ayuu yaqaanaa. Waa qodobkeena koowaad ama xirfaddeena koowaad oo muhiimka inaad baratid xirfad si aad u heshid fursadda shaqo ee adduunka laga naadinayo. Xirfaddeena labaad ee muhiimka ee aad kuu sahli kara inaad ka shaqeysid kambani kale oo ku yaala dunida dhankeeda kale adoo jooga gurigaaga waa xirfadda isticmaalka baraha bulshada ama suuqgeynta baraha bulshada, social media marketing la yiraahdaa. Social media marketing waa iyadana xirfad aad u weyn taasoo meelo kala duwan aad ka geli kartid. Social media marka la isku dhaho waxaa waaye waa baraha bulshada. Baraha bulshada way kala duwanaan karaan, waa different, sida Facebook oo kale waa baraha bulshada, Instagram sidoo kale baraha bulshada, Twitterka sidoo kale waa baraha bulshada, iyo LinkedIn waan sii badanyihiin waxyaaba badan, TikTok ay jiraan aad macnaha aad badanaa dhalinyarada u isticmaalaysa. Intaasoo dhan waa baraha bulshada, waxay leeyihiin qaab xayeysiin ama marketing loo soo biyo suuqgeyn. Sida tusaale Facebook oo kale, haddii aad taqaano xirfadda Facebook marketing-ka waxaa fursad u heli kartaa ama awood u heli kartaa inaad suubiso xayeysiin ama waxaa la yidhaahaa campaign ads. Campaign ads-kaas waxaa fursad macnaha nasiib macnaha xayeysiin u suubi kartaa shirkad u haysata badeeco si u gaarto macaamiil badan. Haddii aad xirfaddaas taqaanid waxaa fursad u heli kartaa inaad shaqadaas codsato ama abla gareyso kadibna aad kambaniyaas aa u suubisa xayeysiimaha ay u baahan yihiin adoo isticmaalaya baraha bulshada, ha ahaata Facebook-ka, Instagram-ka, TikTok, xataa xayeysiimaha lagu suubiyaa. Qaabkaas ayaa jaanis ama fursad ugu heli kartaa inaad ku shaqeysid ama la shaqeysid kambani kale ku yaala dunida. Xirfaddeena saddexaad ee aan u baahannahay inaad dhisino si aan u helno fursado badan oo ku saabsan dhanka suuqa ama dhanka shaqada waa xirfadda la dhahayo video editing-ka. Video editing-ka waa sidoo kale waa xirfad loo baahan yahay waqti xaadirkan. Waxaa jira maxaa yiraahaa qaabab kala duwan oo videos loo suubiya. Tusaale haddaan kula hadlayo, video ayaan suubinayaa ama video ayaan duubayaa. Video aan duubayo, marka aan duubo sidiis uma soo gelinaa, waxaa loo baahan yahay in la naqshadeeyo, in waxaa yiraahaa some image lagu daro, video lagu daro, qoraalo lagu daro. Qoraladaas dhan haddii aad fursad u leedahay waxaa la yaabaa qof inuu haysto beek weyn, beekaas oo aan account u lahayn laakiinse uu lacag ka suubiyo ama xayeysiimo ku suubiyo si
aad fursad u heshid wuxuu baahnaan karaa qof u suubiya video editing iyo waxyaabaha uu duubay inuu edit gareeyo. Sidoo kale, campaign ay wuxuu u baahan yahay inuu xayeysiin suubiyo asagoo isticmaalaya qaybta videoska. Haddii aad fursadaas taqaan, xirfadaas aad taqaan, fursad waxaa u heli kartaa inaad u suubiso aad noqoto ninka ku guuleysta maxaa yeelaha shaqadaas. Soo marka ayadana waa muhiim. Marka video editingka, qaabab kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Waa qayb waxaa jirta premium, waxaa jirta Adobe Premiere, iyo sidoo kale After Effects la isticmaalaa, way kala duwan yihiin. Insha Allah hadduu la heraado, Vudian kuma hadli karno kulli, laakiinse haddii aad daneynaysin ama aad rabtiin inaan ka hadalno mid walba mowduuca ama xirfadda aan ka hadalnay si aan mowduuc soo diyaarinyo, qaybta hoose ayaa waxaa nagu reebaysiin ayaa dhihisin yes waan u baahannaane inaad ka hadashid. Yes ayaanu iisoo qoraysa saa u fahmo dadka daneynaya inay badiyihiin. Qodobkeena afaraad ee aan rabno ama xirfadda afaraad aan u baahannahay inaan dhisno ama aan barano si aan u helno fursad shaqado waxaa waaye xirfadda la dhahayo Google Ads, xirfadda ama xayeysiinta Googleska. Sidee buu Google xayeysiin loo suubiyaa? Waa su'aalaha inta badan dadka isweydiiyaan. Sidee baan lacag ugu suubin karaa Google Ads-ka? Tusaale, website ayaa leedahay ama website ayaa daawataa ama booqataa. Website-ka markaad booqato waxaad aragtaa pop-ups ama xayeysiimo kasoo dhex booda ka muuqanaya. Xayeysiimahaas waa xayeysiimo oo qof kale ama shirkad suubisa, kuwaasoo isku dayayaan inay kugu qanciyaan ama ku tusaan badeecada ay hayaan. Haddii aad noqoto ka waran qofka xayeysiimaha suubinaya, shirkadda u suubinaya, una bandhigtay macaamiil tiro badan adoo isticmaalaya Google Ads-ka. Google Ads-ka qaybo kala duwan ayuu u kala baxaa, ayana insha Allah waan ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah qaybta Google Display, xayeysiimaha kusoo baxaan kusoo muuqdaan websaydada, qaybtaas waxaa la yiraahdaa Google Display. Waxaa jira Google Search ayaa jiro oo qaybta marka qofka share ku qoro kale, sheegada ugu horeeya kusoo baxo kale, badanaa waxay ku imaadaan qayb xayeysiin. Qaabka saddexaad ee xayeysiimaha lagu suubiyo Google-ka waxaa waaye qaybka YouTube-ka. Adoo YouTube daawanaysid ama video YouTube-ka dhex daawanaysid, waxaa arkaysaa video kusoo dhex galaayo xayeysiimaha. Waa ayadan sidoo kale waxaa la yiraahdaa waa video ads-ka. Saddexdaas weey ayaa xayeysiimo loo suubiyaa. Way jiri karaan xayeysiimo kale qaabab kale loo suubiyo, balse saddexdaas main ayaa ugu weyn. Haddii aad xirfadaas taqaanid, waxaa jira kambaniyo tiro badan oo maanta u baahan in shaqadaas loo qabto xayeysiin loo suubiyo ayaa la isticmaalaa Google Ads. Marka miyaadan ahayn fursad aad ka faa'iidaysato badan? Waa fursad sidoo kale. Qodobkeena ugu dambeeya ama xirfadeena ugu dambeysa aan rabo inaan ka hadalno waxaa waaye inaad baratay tahay waa horumarinta ama dhisidda website, developing a website. Website-ku waagi hore wuxuu u baahnaa waxyaaba badan, inaad coding taqaanid, inaad scroll u jeeshay. Ma aha sida hadda moodaysid maaha. Shayada sida aad moodaysid maaha. Waxaa waaye haddii aad waqti yar aad qorsheysid, waqtigaas aad xirfaddan ku dhisid. Waa tusaale, WordPress inta badan lagu dhisaa 140% website-yada adduunka. Imisa website company ayaa u baahan in website loo dhiso? Haddii aad website-ki aad taqaan si loo dhiso, sidoo kale waxaa taqaanaa waxaa baran kartaa sidoo kale sidee loo nashqadeeyo. Waxaa kaloo aad baran kartaa maintenance website-ka aad la dhisay, sidee loo maintain gareeya, mar walba loo update gareeya, features lagu soo daraa, ciladaha hadday imaadaan loo xaliya. Waxaas oo dhan waa xirfado. Marka waa muhiim inaad xirfadahaas aad dhisatid ama horumarisid. Sidee baa xirfadahaas ku baran horumarin karaa? Aan qaabkee ba horku imaatay ayaan micnaha aan ku baran karaa? Waa tan aan u baahanahay inaan isweydiiyo. Haddii aad daneynaysaan intan xirfadood mid ka mid a, waxaanugu reebtaa qaybta commenty waxaa u baahanahay xirfadaas inaad kasoo hadashid. Sidee baa loogu shaqeystaa? Sidee baa loogu bartaana? Intaas haddaa insha Allah dulah raadina la wadaago. Waxaan insha Allah dulah jeclaan lahaa wixii kaloo talay tusaalena inaan qaybta hoose commenty nagu reebtaan. Aadaa maadsantiin. Waa mar kale haddii aad janaal ku cusubta wax kaa cusanaya, inta aadan ka bixin videoga inaad subscribe inoo saarto, like-tana video nagu darto si sidoo kale video u gaaro dad badan ugana faa'iidaystaan aa u noqdaan dadkii also ka faa'iidaysta. Bakhiil ha noqon, la wadaag asxaabtaada iyo ehelkaada oo taqaana inay daneynayaan barashada xirfadaha xirfad, taasoo fursad u heli karta inay fursad shaqo ku helaan. Waa ogyaha suuqada shaqada aada u yartaa fursadaha shaqo ee hadda banaan, laakiin haddii xirfad taqaanid waxaa ahaan doontaa dadka ugu horeeya ee lagu la qaato markay noqoto shaqaalaysiinta.
ama sidoo kale waxaad ku shaqaysan kartaa iska adoon u baahnayn inaad qof u shaqaysid. intaas waa mowduuceena maanta. haddaad jiraan ku cusubta mar kale subscribe ino saar. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa inoo video kale.